برسابك حقينك قبل كاسناك يولبو يسدوها وسارد وح برشدة قبل كاسناك يا ساك سوكر ميري أرديدي وفريسان سي امتحان كشهادة جا فصلادة أفراد دكس كسرية يولبو فصلادة سديادة دكس كوسارد حي أسنة دكسيات كلابكون أفري لباتن لباكون يشان يلباتن أرديدنا يا كوكر سي امتحان كقبل دوان وحنا قبا أسي كوكر ميري برسابك حقينك قبل كاسناك يولبو مسؤولين كالدوان وهو قامين يو وحنا قورنتي بالكاسي كالي برسابك حقينك قبل كاسناك مايل كدقمة عركابي يولبو يسدوها sarada wax barashada ee gobolka Sanaayge iyagoo ardayda kula dardaarmayna iska ilaaliyaan qashka 22kii bishii 6aad 2024 subax sabti ah waxaan si rasmi ah halkan ugu daahfurayna ama ugu bilaabayna imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2023-2024 oo ay u fariisanayaan ardayda dhamaysatay fasalada 8aad ee dugsiga dhexe iyo ardayda dhamaysatay fasalada 4aad ee dugsiga sare mudan gudoomiye waxa weeyaan ardayda maanta imtixaanka inoo fariisaneysa hadaan warbixin yar kooban oo guud ku siiyo waxay dhan tahay 2,103 arday oo isugu jira hoose waxaan leeyahay dhexe iyo sare guud ahaan gobolka waxaa imtixaan looga fariisanayaa 24 goobood ama exam center wax la yiraahdo gobolka oo gobol aad iyo aad u ballaaran ah 24ka gooboodba waxaanu maalmahan ku hawlanayn inaanu imtixaanka gaarsiino dhammaantoodna wuxuu ku gaaray si nabadgelyo ah saakana dhammaan intaanu xogtayadu ay gaadhay oo dhan wuxuu uga bilaabmay si nabadgelyo ah oo aan deer hirdiin si fiican uu uga socdaa waxa weeye imtixaanka shahaadiga ahi wuxuu socdaa muddo ardayda loo diyaariyaa hawsha tanina muddo aan ku soo shaqaynaynay ilaahay mahadii maanta ayay inoo bilaabantay maalin farxadeed waa maalin qaran waa maalintii imtixaankii shahaadiga ahaa ee sare iyo hoose ee qaranku barwada gelayay waxaan anigu leeyahay marka ugu horreysa waa u ducaynayaa ardada in ilaahay najaax iyo guul uu siiyo ayaan ugu ducaynayaa qaranka oo dhanna si nabadgelya ah in ilaahay maaragtay inoogu suurageliyo imtixaankaas u dhammaado ayaan ilaahay ka baryaynaa intaa kabacdi waxaa runtii gobolka ilaa shalayto sidaasi duu sheegay aanu ku jiray diyaar garowgii in goobaha ka baxsan caasimadda ay imtixaanku u gaadho si amniya iyadoo ciidamada booliiska ay la howlgelayeen wasaaradda waxbarashada imtixaanaadka la gudbinayeen meel walba ribootka waxaanu ku haynaa in si nabadgelya ah ku gaadhay imtixaanku aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macalimiinta dalka iyo waalidiinta oo ku jira dagaal horumar iyo iftiimin iyo mustaqbal iyo waxbarasho muddo dheer muddada u dhowaysan sannadood u dhabar dhigay dadaalkooda iyo juhdigoodaba iyo naftoodaba geliyey inay caruurta ka saaraan jaahilnimada oo waxbaraan oo mustaqbal u sameeyaan aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa waalidiinta bacda salaan maanta waxaan u joognaa maalin taariikhiya oo ka mid a maalmahayna soo maray oo ah furitaanka ama daahfurkii imtixaankii 2023-2024 imtixaankaas sida uu siduhu sheegay faahfaahin dheer ka bixiyey waxa uu ka dhacayaa 24 goobood oo magaalada gudaheeda iyo dabadeebeeda isugu jira oo gobolka ah meelaha qaarkood way durugsan yihiin dhammaan goobaha waxa amnigooda sugaya ciidanka bileyska aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa tan iyo markii imtixaanku soo gaaray qaabkii ay bileysku uga howlgelayeen ugana sii howlgeli doonaan waxaan kaloo mahadnaqaynaa ka gobol ahaan saraakiisha wasaaradda waxbarashada guud ahaan ee hawshan ku hawlan gaar ahaan gobolka Sanaag ardayda waxaan u rajaynaynaa inay ku galaan si deganaanshaa habsami ah aan qish lahayn waxaa sanadka imtixaanka ku cusub oo iyaguna qayb ka jaamacadaha dalka gobolkeenna waxaa qayb ka jaamacadda Sanaag aan iyaguna uga mahadnaqayno guud ahaan saraakiisha guddoomiyaha guddoomiye ka-heenka jaamacadda iyo dhammaan dhiimamka oo iyaguna qaybtan hawl qayb muhiima ka qaatay waxaan kaloo u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay qabsoomidda.